ereygaas raadiyo muqaada egmadu iga culus adduunkaba ereyadaasi waxa hal abuuray abwaan cali dhanaanaye laxankii maxamed dk miisikadii cabdiraxmaan axmed carab iyo codka danan kale wabilan aadan muse yiso saaristi koordinaysi staris ban maxariisa soomaali iyo rambayooda leh gola raaxaysta Uh-oh.
هذه مدى وبحين وبيرنيو شعائل كنا وباتكا كإلالي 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 هذه مدى